qaabka ugu fudud ee MS Word aad kusoo gelin karto saxiixaada caadiga ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka koowaad haddaan ugu cusubtahay nagu soo bir, haddaan nila sii joogtana aad ugu mahadsantahay. Saxiixan hadda aad ujeedo koodii waxaan kusoo sameeyey warqad qalin caadi ah isticmaalay, qalinkan Mark Pen waaye ama qalin copy. qalinka caadigan waa isticmaali kartaa. Marka qaabkan u samayn kartaa, koodii waxaad samaynaysaa qalin soo qaado, kadib warqad kusoo sameey saxiixaada noocu yahay. Then markaa soo samayso sawir aad ka qaadaysaa, mobilkaada sawir kaga qaadaysaa, kadib computerka ayaa ku shubaysaa. siyaabo badan aad ugu shubi kartaa inaad whatsappkaada ka kiciso computerkaada dhexdiisa, kadibna sidaas aad kusoo dirto. USB isticmaali kartaa ama email isticmaali kartaa. qaabka kusoo geliso sawirka waxaa la rabaa in computerka soo dhex geliso. kadib markaa soo geliso maxaa la sameynaya marka qaabka loo sameynaa, qaabkan aad u samayn kartaa. waxaad tegaysaa marka koowaad waxaad tegaysaa insert aad ku dhufanaysaa. kadib insert markaa ku dhufato waxaad kasi dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay picture, maadaama sawir uu yahay picture ayaad ku dhufanaysaa. then ani hadda labadan ii diyaarsan, kan waxaan ku sameeyey Mark Pen aan ku sameeyey, midkaan qalin caadi, midkaan Mark Pen aan soo qaadanaya, then insert aan leeyahay. sidaa ujeedo qaabkan ayuu kusoo galay, sidaan uu weyn yahay. marka maxaa samayn kartaa, crop ku samayn kartaa. marka koowaad crop soo qaad, halkan ku dhufanaysaa, crop leedahay. then dhinacyaha ayaad ka yareynaysaa, dhinacyaha sidaa ugu yareynaysaa. dhankan kale soo kale asana kasoo yaree boqol kusoo qabo. then intaa markaa samayso dhinacan waxyar aan wadno. intaa markaan sameeyo meel banaan ku dhufanaysaa shaashadaada. hadda sidaan ku noqday sawirkan. sidaa ujeedo hadda meesha doonto lama tegi kartid. marka si aad meesha doonto markaa ula tagto waxaad samaynaysaa format, then waxaad ku dhufanaysaa halkaan qoran tahay wrap text, then waxaa leedahay in front aa leedahay. then sawirka meesha doonto ayaad geyn kartaa. qaabkaas oo ku noqday. okay, qaabkee marka noocan oo dhigi karnaa oo aan ugu bixi karnaa warqadan iyo waxyaalaha letooda. waxaan samaynaynaa halkan ay qoran tahay picture, waxaan rabaa color ayaan ku dhufanaynaa. then colorka marka qaybta aad dooran kartaa, laakiin aan qaybtan aan dooranaya. halkan ay qoran tahay black and white 50, qaybtan waad dooran kartaa, qaybtan sidoo kale waad dooran kartaa, laakiin black and white 50 kana click siinaya. then sheekada sidaan ay noqotay. okay, markuu sidaan noqdo waxaan ku dhufanaya halkan qoran tahay remove background, ka bixi backgroundka. markaan ku dhufto remove background noocaas uu noqon doonaa. okay, sidaa ujeedo backgroundka waa laga saaray, laakiin dhinacan down ay noqotay, oo haddii aan markaa meel click ku siimo soo muuqan doonto. marka waxaan sameynayaa halkan ay qoran tahay mark areas to keep ayaan click siinaya. then halkaan aan click ku siinaya. you see areada noocaas ay noqotay. halkaan sidoo kale mar kale click ku sii. okay, then intan imaan haddana click ku sii, haddana halkaan tag click ku sii. then now sheekada dhan waa conform ay tahay. kadib meel waxaan leeyahay keep all changes aan ku dhufanaya. then waa ka magacii uu ii diyaarsan yahay, saxiixii saas ayaan ku diyaarsaday oo halkaas ayuu u diyaarsan yahay. then waa soo yareynaysaa haddaa rabtid, dhinacana qabanaysaa, then saas soo yareysan kartaa adoona. marka waa ka saxiixan saas uu ku diyaarsan yahay. okay, tusaalahan warqadaad diyaarisay, saxiixa laga rabaa, ama qof kale oo maqan saxiixiisa u baahatay, kaliya waxaad leedahay warqad igu soo sawir, kadib isoo dir. qaabkan hadda aan u marnay ayaan u samaysanaysaa. okay, hadda saxiixii uu noo diyaarsan yahay, laakiin badanaa waxaa la sameeyaa xariiqina hoos laga mariya ama linekaas. qaabkee loo soo geliyaa, waxaan tegaynaa insert, kadib waxaan ku dhufanaynaa shape, then waxaan soo gashanaynaa linekana soo gashanaynaa. markaad gelinaysid ama linekaas sawiraysid waxaa qabanaysaa shift, shift waxay ka caawinaysaa inuu straight noqdo oo uu tooso. then halkaan fur, kadib tusaalaan midaan weyn camal soo dooro, waxaa yara bool leh, kadib usoo dhaweey like that. saasuu ku noqda hadda uu ku diyaarsan yahay saxiixan. okay, aad marka saxiix markaas u diyaariso, haddii tusaalaan aad managerka aad tahay oo kale, badanaa waxaa la sameeyaa qaybtan hoose ayaa manager lagu qoraa ama director, ama wuxuu qofku yahaybo title-kiisa qaybtan hoose lagu qoraa. sida u fudud oo lagu qoro waxaa waaye inaad tagto insert, kadib aad tagto inboxkan aad soo qabsato, then inboxka aad halkan ku sawirto ama kaas saas ku noqon doona. kadib tusaalaan waxaan manager ayaan qoraynaa, manager maamulaha waaye. then dhinacan kasoo qabo, soo yarey, then like this saama u yarey. okay, marka sidaa tahay fartan waxaa ka dhigi kartaa bull ka dhigi kartaa oo yar madoobeyn kartaa. haddaa rabto inaad u kordhiso tiradana eedan ku celceli si markaas u ziyaadiso, kadibna waxaa sida yar dheh, dhinacana saa usoo bixi. okay, hadduu noo diyaarsan yahay, laakiin wax waa ku wareegsan outline ayaa la dhahaa. sidee loogu bixiyaa
outline shape outline ku dhufo then no outline dheh waxaa ku jiro color ku jiro shape fill tigaysa kadib waxaa leedahay no color now nadiif waaye waa soo qaadaysaa marka waxaa keenaysaa halkan you see now waa ka sheekada dhan sana ku dhamaatay saxiixaada plus line-kii iyo markaas waxaad haysataa iyo title-ka qofka halkaas okay haddii ka waran aad u baahan tahay inaad saxiixan aad save garaysato si markaas aad u isticmaasho waqti kale qaabkee loo save gareeyaa si aan markaas u save garaysano haddii aad u baahato inaad save garaysato si aan u save garayno markood group aan ku sameynaynaa koodi waxaan dooranaynaa line markaan doorano control aqoonina kadib waxaan dooran doonaa qaybtan hoose plusta markuu kuu soo saara markaas dooranaysaa then kadib waxaan dooran doonaa qaybtan kore kulli aad way noo dooran yihiin kadib group aan kareynaa formada tagaynaa kadib halkan group ayaan ku dhufan doonaa group aan leenahay then now kulli waa group sidaan u save garaystaa markaan save garaynayo waxaan tagayaa insert then waxaan ku dhufan halkaan qorantay quick parties then quick parties markaan halkaa ay soo baxdo quick parties aan ku laabto mar kale then halkaan ay qorantahay save selection ayaan ku dhufanayaa then halkaana waxaan qoranayaa magaca rabo ku save garaysan karaa kadib okay aan leeyahay then haddii aan aado quick partieska aan raadiyo waa ka halkaan igu jiraa saa ujeedid saas igu soo galaya markaas halkaas igu save garaysan yahay halkaasaa la igu save garayay you see ahiya halkaan igu jiraa markaas hadda saa ujeed waan delete gareeyey haddaan u baahdo inaan soo gashto maxaan tagayaa quick parties then waa kana axmed aan qoray magacan click markaan siiyo waa ka saas igu soo diyaarin waxaan malaynayaa inaad fahantay qaabka ugu fudud ee saxiixaada kusoo gelin karto MS Word waxaa kala looto softwarada la isticmaalo iyo Adobe Photoshop iyo waxyaalahaas dhan haddaa u baahato inaad geliso saxiixaada ama qof kale oo kaa maqan saxiixiisa qaabkaas oo isticmaalaysa waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka faa'iiday nagu soo biir insha allah wixii su-aal aad ka qabtidna commentiga waad noogu soo weydiin kartaa aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.